qabuurihii la faganayo oo maanta meel ka dambeysa ki noola iyo ki dhinteba meel ka dambeysa noo harsanays jiray walaha wasiirada iyo xukuumadda shaqooyinkii loo igmadana ma qabtaan madaxweynuhu dagaaladu uu sheegayo ama dibadda ha ahaada ama gudaha uu ahaada ku jirana kuma jiraan wiilal qaali ah oo waliba talada ayagoo dhiibanayo dhahayaan war halkan aad noo wadaan nimankii 12 dhowr sano haysteen waxa weeyaan waxaan u baahan qorshe iyo ogaal inaan ku galno waqti aan ku siino oo sahan u dirsan la siiyo leeyihiin kuwii su'aash ka keen xilkan laga qaada kuu kala loo dhiibay wixii dhacaan ogsoonahay ciidamadii halkaa lagu laayay wili la foodin inay meeshii yaalaan madaxweynuhu marka baarlamaanka yimaado asaga hadal fiican uu sheegaa iyo wax badan in la qabanayo laakiin madaxweynaha kaligiisa oo asaga kaliya oo xukuumad lahayn taliyaal ciidan lahayn horta madaxweynaha waxa uu sheegaynaa inuu waxba qaban karin si hoosana ugala ugu sheegnay xukuumad waddankan kama jirto golaha wasiirada iyo xukuumadda shaqooyinkii loo igmadana ma qabtaan madaxweynuhu dagaaladu uu sheegayo ama dibadda ha ahaada ama gudaha uu ahaada ku jirana kuma jiraan taliyayaasha ciidanka waddankaana sidoo kale ama booliis ha ahaadaano ama kuwo kale ha ahaadaano waxyaabaha hoose ay ka shaqeeyaan waxaan rabaa aniga waxaa jira qorshe dheer oo aan rabo saxaafaddana inaan la wadaago oo warbixin labadii sano wixii soo dhacay iyo wixii soomaaliya ka hadlaysan iyo meesha laga toosi karo iyo meesha ka hadlaysan yihiin maantana waxaan ku sameynaa intaas in waddanku uu baarlamaanku u diyaarsan yahay wixii maanta ka dambeeyo isla xisaabtan iyo waxyaabihii ay u soo dhaarteen dadkan iyo dalkan inay ka run sheegaan oo ay waxa qariban iyo shacabka masaakiinta oo canshuurta laga guro oo waxba loo soo celinin wixii jira inaan sheegno adinkuna mas-uuliyadda idin saaran shacabka soomaaliyeed oon farriintu u direyno inay iyaguna waajibaadka dhinacooda ka gutaan adduunyada shacabka hogaamiyo annagana waxaan balan qaadaynaa inay shacabku wixii ay rabaan ku horkaceyno baarlamaanka 11aad waxaan ogsoonnahay mar allaala markii xukuumadda la dhisay la dhaariyey inay ka bilowdeen gobollada qaar gaar ahaan gobolka hiiraan dagaallo lagula jiro argagixisada oo hormuud iyo bilow u ahaayeen dadka deegaanka dagaalladii markuu arkay madaxweynuhu si habqan ah qorshe la'aan ah ayuu dagaalkii kula daara wax u eg oo mashruuc looga gol leeyahay ayuu hormuud ugu noqday waxaan ogsoonnahay inaan u sheegnay dad badan oo khubaro ciidanahana ay u geeyeen qoraallo iyo talooyin habka iyo nuuca loo galay habqanka ee talaxumada ah iyo qorshe xumada inaan dagaalka nimanka laga guuleysanayn ay u baahan yihiin qorshe gaara runtii madaxweynuhu wuxuu iska dhaadhiciyey nimanku hadduu shacabka ku kacay waxa weeyaan waad ka guuleysanaysa ayaan lagula sheegan halkay ku soo dhammaatay waxay noqotay wiilal qaali ah oo weliba talada ayagoo dhiibanayo dhahayaan war halkan aad noo wadaan nimankii 12 dhowr sano haysteen waxa weeyaan waxaan u baahan qorshe iyo ogaal inaan ku galno waqti aan ku siino oo sahan u dirsan la siiyo leeyihiin kuwii su'aash ka keen xilkan laga qaada kuu kale loo dhiibay wixii dhacaan ogsoonnahay ciidamadii halkaa lagu laayay weli la foodin inay meeshii yaalaan bal adinkaba qiyaasa dowlad adduunkii oo dhan wadata intaasoo ciidan sheeganaysa dabaabaad iyo gaadiid diyaarada wadato inay xataa meelidkii soo qaado way lafii soo aruurin weydo waa ayaan darro waxaan marka u aamusnayna waxay ahayd qaladaadka waan u jeednay si tartiiba oo hoose oo saxiid ah ayaan maxaan ku raadayaan dowladda ugu gudbinaynay waana shay sharci ah islaamkan uuna faray oo waxa weyn xadiis yacni ayaa waxa ah walaalkaa yacni ugu sheeg sida miraayadda ay wax kugu sheegto oo kale oo miraayaddu markaad isku fiiriso saxarada ku saaran adigunbaa arkaaya kuguma ceebaynayso laakiin arrinkii waxay noqotay oon u aragnayba dowladdiisna inaan loo socon shabaab dagaalkiisan aysan hayne dad saaxiibulmashruuc ah ay mashruuc ka dhigteen dhiiggii haleeyadii soomaaliyeed waxaan rabnaa marka maanta inaan shacabku u caddayno shacabow waajibaadkanaga waa gudanaynaa waxaan islahayn wixii way cusub yihiin waqti ha la siiyo talooyin ha la siiyo wixii u baahan yihin ha lagu garab istaago laakiin waxaad malaysaa dowladnimadii arrimaha gudaha markaan nimaadno dowlad goboleed inay kala tageen oo maxaanku dalku waa federaal kuwa hadday joogana aysan caga ku taagneyn waxaan u jeednaa gobol kasta inay xabad iyo dagaal sokeeyo uu ka socdo arrimaha dibadda markaan u nimaadnana fowl xumada ka jirta iyo siyaasad xumida iyo dowlado aan is-ogolayn midba maalin loo duulayo iyo halka ayna dhigta maanta inaan dowladihii saaxiibada ahaa ee weliba kuwii dalkan wax badan taray la waayey maantana ay naga shaqaynayaan dowladnimadeena siday meesha ugu bixi haday kala qaybsanaanteen inay gaarto baarlamaanka 11aad ee maanta hortiisa aan taagannahay ee maanta madaxweynaha jamhuuriyadda u furay waxay isu diyaarinayaan waqti adag waqti adag iyo la xisaabtan adag waxay aada u dareensan yihiin in maxaa la yidhaaha dadkii ay u idmadeen oo ay u idmadeen inay dalka hogaamiyaan oo ugu horreeya madaxweynaha jamhuuriyadda ra-iisul wasaaraha iyo madaxda kaloo qaranku inay dalkii la habaabeen waxay u taagan yihiin xildhibaanadu inay wax saxaan waxaan rabaa inaan caddeeyo kelmadda la yidhaahdo mooshin dadku waxay wax badan bay kama fahamsan mooshin mooshin baarlamaankaa ku shaqeeya
baarlamaanka wuxuu ku shaqeeyaa mooshin waxbuu ku toosiyaa waxbuu ku saxaa mooshin wasiir baa lagu yeeraa ee ra'iisul wasaaraha lagu yeeraa waxa lagu yeeraa hay'adaha lagu yeeraa shuruucda lagu saxaa markii la maqlo mooshin kaliya macnaheedu ma aha in wax lagu dilo kaliya mooshin waxba lagu saxaa waxaan rajaynaynaa hadii ilaahay yiraahdo inta uu noo ogol yahay xeerka noo ogol yahay inta sharcigu noo ogol yahay awooddeedana isticmaalno waxaan kala to rabaa inaan ku daro xildhibaanada baarlamaanka 11aad waxay noqdeen dadka xasaanada leh kuwa ugu liita oo dalka ku nool waxaa lagu furtaa dariiqyada dhexdooda waxaa lagu handadaa jeedka dhexdooda insha allah waxaan rajaynaynaa inaan maxaa la yidhaahdaa xildhibaanada sidaan ka duwan in loo arko intaan ka badan liidnimo iyo maxaa la yidhaahdaa iyo xildhibaanada in lagu tunto sharabtooda lagu tunto intaan ka badan ma shaqaynayso hadii ilaah yiraahdo xildhibaano fara badan oo nambar aada u fara badan ah ayaa waxay u taagan yihiin haddii ay la gasho in madaxweynaha xilkiisa dib loo eego ay xaq u leeyihiin awoodna u leeyihin aynu samayn haddii ilaah yiraahdo si loo soco dalka loo soco xaraa markaan dadka shacabka soomaali u sheego maal wax kastaa la soo mara waxaa la soo maray in kuwa afka duuduuban ay inta yimaadaan canshuura ka qaataan ee magaalada ganacsatada ka qaadaan oo sheegtaan inay wakiil ka yihiin dowladda soomaaliyeed wakiil ka yihiin waxaad ogsoontihiin waxaan soo marnay in qabuurihii la faganayo oo maanta meel ka dambaysa kii noolaa iyo kii dhintayba meel ka dambaysa noo harsanaysa jirnin mudan madaxweyne aad iyo aad ugu fiican tahay dib u heshiisiinta annaga waxaa u baahnahay 5 maamul goboleed oo garbaha is-haystaan oo adoo hogaaminaayo go'aamo idinka soo baxay in baarlamaanka lala imaado laakiin muxuu ahay sidii maalintii waxay dhaceen oo kale oy budlaan maqan tahay oo muxuu ahay isha maamul goboleed laftirkood ayagoo fadhiya haddana aan faraxsan aan ognahay yaysan dhicin annaga waxa waaye baarlamaanka xisaabtan badan ayaa u taasho waxaa runaa tan u dambayso oo markii muxuu ahay isha dastuur laga hadlaya ay naqaato waxyaabaha u dambeeyo shuruuci badan ayaa noo yaalla baarlamaankan waxa waaye aniga 4 sano baarlamaankan kusoo dhex jiray mataqaana ummaddoo dhan waxayna leeyihin mataqaana baarlamaankii ugu xumaa waaye shacabka soomaaliyeedna waxaan u sheegayaa wax badan hadday qaldimo wax badanna waa sixi doona hadii ilaahay idmo